oo maxkamadda magaalada Hargeysa laba nin oo isguursaday ayaa la geeyay. Kaasi waa Daahir Cali Sow oo wada taqaanaan, wuxuu daaha ka qaadayaa in Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa lagu arkay laba nin oo ajaanib ah laakiin wada nool oo isqabo. Waa dhaqanana lagu aqaanin Soomaalida, caado iyo dhaqan toona aysan u lahayn. Waa arrin markaasi u gub ah in magaalo Soomaaliyeed ay dhaqankaasi ka jirto laakiin indhaha laga dato oo aanan laga hadlin. Wuxuu Daahir Cali Sow si cad u sheegayaa in markaasi Soomaaliland ay waxaas ka jiraan weligeedna ay ka jiri jireen laakiin indhaha laga dato oo aanan laga hadlin, taa beddelkeedna ciddii ka hadasha la caburiyo oo markaasi xabsiga la dhigo. Arrinta oo uu Daahir Cali Sow sheegayo oo ah arrin halisteeda wadato ayaa dad badan oo kasoo falceliyey. Waxay markaasi sheegayaan inay tahay arrin sax ah oo dhaqankaasi uu ka jiro ee dabcan deegaanada Soomaaliland gaar ahaana magaalada Hargeysa. Waxay sheegeen in markaasi dhaqankaasi ay wada ogyihiin dadka mas-uuliyiinta intooda badan laakiin aanan laga hadlin sabab la xiriirta in la ixtiraamayo dadka ajaaniibta ah ee ku nool magaalada Hargeysa oo aanan la rabin in la tuso waxyaabo markaasi ay ka caroon karaan, taasi oo keeni karta inay iskaga tagaan halkaasi, ugu dambeynna sababi karta in markaasi Soomaaliland lagu arki waayo dad ajaaniib ah oo soo dalxiista. Dalxiisku waxaan wada ognahay inuu qayb weyn ka qaato dhaqaalaha dal walba oo markaasi dalxiis hela. Dalxiisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha markaasi ama tiirarka dhaqaale ee dal, waana waxyaabaha markaasi dabcan ka qayb qaata kobaca dhaqaale ee dal. Sidaa awgeed, waxaa markaasi dabcan yaraanaysa dalxiiska haddii laga hadlo arrimahaasi. Waxaan wada ognahay in caalamka dhaqankaasi uu ka jiro, laakiin innaga markaan iska hadleyno oon Soomaali nahay, aan diin leenahay, dhaqan leenahay, markaas taasina aysan noo ogolaanin in dhaqankaasi oo kale aan indhaha ka fiirsano, si kasta oo faa'iido uga helayno ama wax kasta oo markaasi faa'iida oo arrintaasi noogu jiro ama aan ka helayno. Marka laga soo tago magaalada Hargeysa, Muqdisho lafteeda dhaqankaasi waa lagu sheegayaa oo marar badan baa waxaa jirtay in dad badan ay ku baaqayeen in la xiro xarumaha lagu dhaqan celiyo wiilasha iyo gabdhaha qurbaha ka yimaado, taasi oo sahli karta in dhaqankaasi lagu faafiyo meelaha markaasi Soomaalida ay ku nool yihiin, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya. Waxay arrintaasi abuuri kartaa ama keeni kartaa care Rabbi subxaanahu wa tacaala uu carooda ummadiisa, taasi oo lagala kulmi karo ama markaasi keeni karta masiibo aanan si naba looga soo kabsan. Si arrimahaasi looga baaqsadana, waxaa muhiim ah in wax walba oo markaasi Alle subxaanahu wa tacaala uu ka caroonayo ay ka hadlaan culimmada, aqoonyahanada, doodo laga qabto si arrintaasi dabcan meesha looga saaro, il gaar ahna loogu fiiriyo. Laakiin haddii aanan laga hadlin, waxay micnaheedu tahay in lagu qanacsan yahay dhaqankaasina wuu sii jirayaa inta markaasi dabcan uu ka gaarayo jiilba jiilka markaasi ka dambeeya, taasi oo halis badan ka dhalanaysa. Haddii jiilba jiilka ka dambeeya dhaqankaasi uu ku fidana, in la dabar gooyo way adkaanaysaa. Oo waxaa markaasi muhiima in arrinta inta wax laga qaban karo laga qabto, oo marba haddii gacanta ay ka baxdo in wax laga qaban waayo ayaa markaasi suurtagelayso. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Hargeysa ee Soomaaliland waxaa jirtay in marar badan dhaqankaasi laga soo sheegay oo xitaa uu markaasi xabsi ku mutaystay ilaa iyo haddana wuxuu u xiran yahay arrintaa darteed. Cabdimaalik Muuse Culdun, waxaa jirtaa in la sheegay in dad badan oo markaasi ajaaniib ay ku sugan yihiin Hargeyso, kuwaasi oo dana kala duwan u tagay. Inta badan ee Hargeysa waxaa jirtaa in markaasi ay ka amni badan tahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sidaa awgeedna ay sahlan tahay in dadka ajaaniibta ay kusoo dhiiradaan oo ay tagaan. Hawo ahaan dalkeenna wuu ka hawo fiican yahay, hawadiisana way ka caafimaad badan tahay marka loo fiiriyo meelaha qurbaha oo qaboobo iyo baraf iyo waxyaabaha caynka ay ka jiraan. Way fududahay in ajaaniibtu haddii markaasi meesha ay amni ku ogyihiin ay yimaadaan si markaasi dabcan ay hawadaasi ugu noolaadaan. Marka waana arrinta sahlaysa in la arko ajaaniib meesha joogta, deedna dhaqan aana wanaagsanayn ku faafinayo. Ajaaniibta ha yimaadaan, dalxiiskooda ha u yimaadaan, dalka dhaqaalaha keenaan, laakiin waxaa wanaagsan in markaasi iyagana ay ka fiirsadaan oo markaasi waxa aanan la ogolayn oo dhaqankeenna iyo diinteenna xadgudubku ah in loo sheego oo lagu yiraahdo oo loo digo oo sidoo kale xitaa sharciyad laga sameeyo. Ha yimaadaan, laakiin sharciyad inta loo sameeyo ha lagu yiraahdo dalkan aad joogtid waa dal markaasi muslima, waxaana jira waxyaabo markaasi annaga haddii muslim aan nahay, Soomaali aan ka sii nahay, aanan noo wanaagsanayn dhaqankeenna iyo diinteenna intaba aanan ku wanaagsanayn ee ka digtoonaada. Qofka ibni aadanka ah ee dalkiisa aanan joogin wuxu xishmeynayaa, sidoo kalena khadarinayaa
sharciyada uu leeyahay dalka uu ku nool yahay. Waana sababta inta badan Soomaalidu ay u tiraahdo haddii meel isha laga la'yahay aad imaatid, waxaa muhiim ah adigana inaad ishaasi iska ridid si dhaqanka meesha ka jira aad ula qabsatid. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi dabcan arrin laga naxaa in dhaqankaasi magaalada Hargeysa laga soo sheegayo. Weliba inta badan dadku ay leeyihiin waa arrin xaqiiqa oo aanan laga hadlin, taasi oo sharaf dhac ku ah dhaqankeenna, diinteenna, iyo jiritaankeenna ummadeed oo Soomaali ah. Dhaqan baan leenahay, ummad shalay bilaabatay ma nihin, oo ummad soo jirtay baana. Balka warrama haddii dhaqankeenna sidaasi loogu xadgudbayo diinteenna, aanan markaasi laga fiirsanaynin waxyaabihii ay noo bannaysay iyo waxyaabihii markaasi ay naga xirtay. Si kastaba ha ahaatee, dhaqankaasi inuu ka jira Hargeysa waxaa horaan u sheegay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo hadda markaasi muddo badan ku xiran magaalada Hargeysa. Waxaa xusid mudan in wixii uu sheegay aanan wax dabagala lagu samayn, sidoo kalena baaritaan rasmi ah lagu samayn, laakiin taa beddelkeed isagii ka hadlay uu ku mutaystay xarig. Waa sababta keenaysa in xaqiina indhaha laga dato wixii markaasi beenta ahaana dabcanna la raaco oo iyagii loo markaasi hoggaansama. Si kastaba ha ahaatee, waxaa arrintaasi xabsi ku mutaystay sidoo kalena ilaa iyo hadda magaalada Hargeysa ku xiran Cabdimaalik Muuse Coldoon oo markaasi ahaa samafala Soomaaliyeed, wariye Soomaaliyeed, aabo Soomaaliyeed, iyo shaqsi inta badan waxyaabaha markaasi dhibaatooyinka uu keenayo bulshada ka hadlo. Inta aanan la xirin ka hor, Coldoon wuxuu maalmo qaatay ama markaasi maalmo uu qaaday olole ka dhana xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo dugsiga Abaarso. Wuxuu ku dooday in xarunta dhaqanka lagu soo martiqaado dad ooleeya guurka dadka isku jinsiga xilliyada bandhigga buugaagta. Sidoo kale dugsiga Abaarso ayuu ku heystay in dhaqamada masiixiga ah lagu faafiyo. Labaduba si kulul ayay markaasi u beereeyeen eedeymahaasi. Xukuumadda Soomaaliland ayaa sidoo kale gaashaanka u duruurtay eedaha uu Coldoon u jeediyey xarumahaasi. Sidoo kale qaar ka mid ah abwaaniinta ugu waaweyn Soomaaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedaha Coldoon loo heystay. Dhanka kale, Shiiq isagana caan ka ahaa Soomaaliland ayaa arrintaa darteed uga baxay Soomaaliland oo markaasi dhankaasi iyo Koonfur Galbeed aaday, isagoona sheegay inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in waxyaabaha uu uga cararay ama uga tegay Soomaaliland ay tahay dhaqanka dadka isku jinsiga ah oo markaasi dabcan ismuhanayo inuu uga tegay. Sidoo kalena dabcan wuxuu sheegay in diintiisii dhaawac weyn uu soo gaaray haddii uu ogolaado inuu halkaasi ku noolaado. Waxaa xusid mudan in marka laga soo tago dabcan Shiiqaasi uga tegay ama uga baxsaday Soomaaliland, sidaa darteed in culimo kale oo badan ay ku nool yihiin Soomaaliland uuna ka mid yahay Shiiqa Soomaalida ay aadka u jeceshahay ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, iyo culimo kale oo markaasi uu ka mid yahay Sheekh Dirir, iyo kuwo kale oo markaasi iyagana diinta si aada u faafiyo bulshada Soomaaliyeed dhexdeedana markaasi aad iyo aada looga jecel yahay marka ay timaado siday u soo gudbiyaan dabcan dacwadda iyo dadka markaasi siday u gaarsiinayaan diinta. Waa arrin markaasi dabcan xusid mudan in culimadaasi laftooda looga baahan yahay ka hadalka arrintan haddii ay dhab tahay oo ay ka jirta Hargeysa. Inkastoo dadku inta badan leeyihiin waa arrin dhab ah oo ka jirta magaalada Hargeysa, laakiin inta badan aanan laga hadlin oo qarsoon, taasi oo haddii markaasi ay sii socoto masiibo rabaani ah noqon doonto oo jiilba jiilka ka dambeeya uu kasii dhexli doono. Waxaa xusid mudan in cunuga marka uu yar yahay wixii lagu tarbiyeeyo uu qaato uuna markaasi aada ugu dhegganaado aanan laga fujin karin. Waana waxa markaasi inta badan loo dhaho waxa intay cusub yihiin ama ay markaasi u gub yihiin ayaa lagu hortaga. Caruurta haddii waxaasi lagu ababiyo way adkaanaysaa in beri laga jaro, waxaana markaasi taasi ay sahlaysaa in jiilba jiilka ka dambeeya arrintaasi u sii gudbiyo ayna noqoto arrin markaasi qofba qofka uu ka dambeeya ka dhaxla, taasi oo dabargooyn doonta bulshada Soomaaliyeed. In bulshada markaasi dabcan dhab iyo dhidig laga dhigay waa arrin markaasi muhiima in loo fiirsado dabcan sababtii laga lahaa ama arrintii ama ujeedadii laga lahaa laga fiirsado. Sababtoo ah Alle subxaanahu watacaala waxa uu markaasi lab iyo dhidig u abuuray baa waxay tahay in bulshadan aysan dabargoyin, oo haddii markaasi jiilkii hore ay noqdeen dad markaasi duqoobay ama da'ah, in jiil kale oo cusub oo bedeli kara jiilkaasi la helo. Hadda haddii markaasi adiga aad tahay qof dhalinyara, berri waa duqoobaysaa. Waa muhiim in la helo qofkii adigu ku bedeli lahaa. Waana ujeedada taasi laga leeyahay. Balka warrama haddii dhaqanka laga roonayaasha uu bato oo dadkii dabcan qofkii dhadiga ahaana uu raadsado qof kaloo dhadiga, qofkii labka ahaana uu raadsado qof kaloo lab ah, way adkaanaysaa in la helo qofkii adiga ku bedeli lahaa aniga ii bedeli lahaa qofkii markaasi bedeli lahaa qofka kale ee dhadiga ah ama labka la ah raadsanayo. Marka waa dabcan arrin muhiima waxa Alle subxaanahu watacaala uu abuuray
qof lab ah qof kale oo dhidiga sidoo kale uu jideeyay in la isguursado oo guurka laga dhigay wax markaas sunnah oo qofka hadii awoodo lagu boorinayo mar walba inuu guursado inta badan la leeyahay dhalinyarta loo guuriyo si bulshada aysan u dabar go'in maalinka yowmul qiyaamana nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee uu noogu faano oo uu dhaho bulshada dabcan dadkaygii muslimaadka ahaa si uu u dhaho dabcan waa in aan la dabar go'in sidoo kalena bulshadu ay sii jirto si taa ay u dhacdana waa in dhaqankan laga roonyaasha ee laga soo sheegaya meelo ka mid ah dalkeena soomaaliya la dabar gooyo waxa noo keenayana waa dad reer galbeeda oo dhaqankan caadi u leeyahay iyaga sababtoo ah iyaga dhaqan ahaanna saameyn uguma yeelanayo diin ahaanna saameyn uguma yeelanayo cidda saameyntiisa ay soo gaarayso waa innaga soomaalida ah waxaa xusid mudan in dadkan ay nooga imaanayaan dalkeena si markaasi dabcan arrintan ooga hortagnana waxaa iyaga waajib looga dhigi karaa inaysan ku xadgudbin dhaqankeenna iyo diinteen waxna xusid mudan in loo sheego wax dhaqankeenna uusan ogoleyn diinteennana aysan ogoleyn waa dabcan shuruud ama waxa loo hogaansamo way u hogaansamayaan waana ku qasban yihiin sababtoo ah waxay imaadeen dal aanan dalkooda ahayn wixii dalkooda laga sameyn jiray ee dalkan laga ogoleyna way dhaqan gelinayaan marka si taa looga hortago waa in loo sheegaa in dhaqankeenna iyo diinteenna intaba aysan arrintan ogoleyn oo wax markaasi dabcanna laga ogol yahay dalkeenna aysan ahayn si kastaba ha ahaatee cabdimaalik moosocol doon arrintiisa markaan dib ugu soo noqono waxaa la sheegay in dhowr jeer la horgeeyey maxkamadda balse lama oga wax ka soo baxay dhageysiga dacwadda loo haystay cabdimaalik mas-uuliyiinta qaar ayaa ku dooday in xariga cabdimaalik loo maray sifa sharciga ka baxsan waxaana ka mid ah mas-uuliyiintaasi xildhibaan maxamed abiib oo ka tirsan golaha wakiilada somalilan oo sheegay in xukuumadda ay haatan dabcan laga haynin caddeymo muujinaya waxa loo xiray cabdimaalik moosocol doon dabcan madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo khudbad ka jeeday jaamacadda barwaaqo bishii agast ee sanadii 2021 ayaa sheegay inaysan jirin wax dhibaato ah oo markaasi ku arkay dugsiga abaarso oo aanan ka hayn inay soo kordhiyeen waxbarasho tayaysan oo ay ka faa'iideysteen ardayda somalilan cabdimaalik ayaa sheegay oo ka hadlay khudbadaasi in madaxweynuhu uu ku weeraray dadka dhaliila dugsiga abaarso isagoo aanan haynin xog sax ah oo arrintaasi ku saabsan waxaa markaasi loo malaynayaa in hadalkaasi uu soo dedejiyey xariga cabdimaalik moosocol doon oo bishii juun ee sanadkii hore dabcan laga sii daayey xabsiga dhexe ee hargeysa kadib in muddo uu ku xirna ilaa iyo hadda dowladda wax waraa kamaysan soo saarin xariga coldoon sababtoo ah muddo markaasi ayuu ka jiraa xabsiga isagoo maxkamad la horkeenay laakiin maxkamaddii wax dambi ah ay ku weysay laakiin racfaan laga qaatay arrinta kadibna dib loo xukumay oo lagu xukumay 2 sano oo xariga iyo sidoo kale 3 milyan oo lacagta somalilan waxa uu arrintaasi ku mutaystay cabdimaalik waa inuu ka hadlay arrin markaasi ka jirta somalilan taasi oo dhib ku ah ummadda soomaaliyeed ee halkaasi ku nool sidoo kalena dhibaato ku ah jiilka markaasi soo koraya oo arrintaasi haddii markaasi lagu ababiyo ama lagu koriyo sii faafinayo oo jiilka iyaga ka dambeeyo si markaasi waadax uu u gaarsiin doono waxaa xusid mudan in markaasi dabcan cabdimaalik uu qoraal soo dhigay bartiisa facebooka xilligaasi uuna ku sheegay in haweeneyda la yidhaahdo joy ciisa aanan lagu kadsoomin wuxuuna ku eedeeyey in magaalada hargeyso ay ku faafiso diinta masiixiga qoraalkan qaniisadda ayaa markaasi murabada ka abuuray baraha bulshada soomaalida iyadoo dadka qaarkood ku doodayeen in joy oo madax ka ah jaamacaddaasi ay howlo badan u joogta halkaasi waxaa xusid mudan in markaasi cabdimaalik moosocol doon uu dabcan ahaa samafalo soomaaliyeed ee dadka inta badanna ay dalbadeen in lasoo daayo xitaa dadkii ka hadlay ee dalbaday in lasoo daayo waxaa ka mid ahaa cunug isaga uu dhalay oo fariin markaasi qeyro leh u diray madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo ku yiri madaxweyne aabbahayga iisoo daa oo ay khiimee waxaan ka mid ahay caruurta somalilan xaquuq ayaan dalkan ku leeyahay cunug baan ahay aabbihii u baahan ee iisoo daa aabbahayga laakiin fariintaasi waxba lagama soo qaadin oo cabdimaalik ilaa iyo hadda wuxuu ku xiran yahay xabsiga hargeysa isagoo ilaa iyo hadda aysan caddayn sababta loo xiray iyo waxa markaasi keenay xarigiisa waxaa xusid mudan in cabdimaalik moosocol doon uu ahaa wariye waxyaabaha bulshada ka dhex jira ee qarsoonna ay waajibaadkiisa shaqo tahay inuu soo bandhigo wariyuhu waxaa laga doonayaa inuu soo bandhigo waxa bulshadaasi ka dhex jira waana markaasi halka laga helo xogaha bulshada ka qarsoon waxaana la dhahaa inta badan warhelaa tala hela qofka markuu war helo unbuu tallaabo qaadi karaa qofkaanan waxba haynin oo ee dhowhan wax tallaabo uu qaadi kara ma jirto sidoo kale kama warqabo wax kusoo socdo waana sababta markaasi wariyuhu uu xuquuq dastuuri ugu haysto inuu ka hadlo waxyaabaha qarsoon ee bulshada ka dhex jira sidaa awgeed
عبد المالك مسعود وحو كهدلي ارين هاليسا او بلشده كدخ جيرتو تاسي وا ان دوكسيه جامعاد كو يالا مغالده هرجيسا لوغو فافيا دقنكا لغا رونياشا مدحوينها لفتيسا او كهدلي ارين تاسي ايا يري طبعا هورمر وحبرشو او لزو كرديه ان با هلكاسو كو اركاي وحا وسن مودن ان عبد المالك وا ارين تاسي كهدلي او يري مدحوينها ساعده كوبن ان بو هلكاسو كو سغنا او كما وربخين كرا وحا ميشا كجيرو مالنكي و ميشا تغينا مدحوينهو waxay ahayd maalin markaasii arday ay qadeen qalin jibinayeen wixii xumaatay meesha ka jira lama soo bandhigay waxa qurxan ee meesha ka jira la soo bandhigay wuxuuna Cabdimaalik dabcan arintaas yiri saacado un buu ku sugnaa madaxweynaha uma sahlanaanayso in waxa meesha ka jira uu ogaado waana arin xaqiiqa markii uu hadalkaasi soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ugu dambeeyay xurriyadiisa inuu haysto uu ahaa sababtii soo dadajisay xariga lagu la kacay Cabdimaalik Moosoocdo waxa xusid mudan in Cabdimaalik ka hor inta aan lagu xukumin 2 sano xabsi ay lacagta shilin Soomaaliland oo 3 milyan in intaas ka hor uu xabsi ku jiray oo si xirna maahan markii uu horeeyay oo xariga la kulmay Cabdimaalik waxyaabaha inta badan uu ku muteysta xarigana waa inuu xaqiiqda markaasii jirta ka hadla waana sababta loo caburinayo oo leeyahay maxaad xaqiiqda oga hadasha waxay jirtay in dhawaan xilibaan uu ugu tagay xabsiga markii uu fiiriyay faylalka iyo dambiyada loo haystana wuxuu sheegay in Cabdimaalik waxyaabaha lagu haystay yihiin waxyaabo markaasi aanan jirin oo inta badan waxyaabo markaasi dabcan sida u sii buurneen aysan ahayn wuxuuna yiri waxaan ku dadaalaynaa sidii loo soo deyn lahaa hadda dabcan muddadii lagu xukumay ama waqtigii lagu xukumay Cabdimaalik wax yar uu baa uga dhiman waana dabcan waxa la filayaa in laga soo daayo xabsiga si xurriyadiisi uu dib ugu helo si kastaba ha ahaatee arinta dhaqanka laga roonayaasha inuu daahir cali soo hadda ka hadlay waxa ka horreysay in inta badan la hadalhayay oo laga hadlayay xitaa ay jireen sawiraan la soo bandhigay kuwaas oo muujinayay waxa uu sheegay Cabdimaalik Moosoocdo mararka qaar waxa sawiradaas ku jiray hal masquul oo isla isticmaalaan ardayda wax ka barta jaamacadda Barwaaqo iyo sidoo kale dugsiga Abaarso taasi oo in badan laga hadalhayay baraha bulshada oo Soomaalida ku kulanta siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay laakiin dhulka lagama soo qaadan ka hadalka bulshada Soomaaliyeed ay ka hadleen dugsigii iyo jaamacadii wili way socdaan masuulkii ugu sareeyay Soomaaliland sidaas ayuu ka sheegay ba taasi ayaan istaajisay in laga hadlo markii la arkay Cabdimaalik oo arintaas ka hadlay oo sidoo kale madaxweynaha u jawaabay madaxweynihiin oo ciidan u soo diray la xiray waa la joojiyay in laga hadlo arintaas laakiin waxa hadday soo cusboonaysiiyay daahir cali soo oo sheegay in laba nin oo ajaniiba isku qabaan hargeyso ay ku nool yihiin wax cilad la'aana cid ka hadlaysana aysan jirin wuxuu yiri marka arintaasi way jirtaa laakiin cid ka hadasho ayaanan jirin waana arin markaasi masiibadeeda leh bulshadana dabargoynayso haddii markaasi dhaqankaasi dadka Soomaaliyeed gaar ahaan jiilalka yaryarka uu gaaro waa arin markaasi dhibaatadeeda leh in laga digtoonaado laga hadlo aqoonyahanka culimoodiinka ay ka hadlaana waa arin meesha ku jirto haddii markaasi ay arintaasi dhab tahay laakiin dhab ahaanteed waxaa la ogaan karaa marka baaritaan sax ah lagu sameeyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhammaadka muuqaalka hadii aad nala soo